maanta waxaan ku wadaa qiso aadan weligaa maqlin. Si fiican u dhegeyso, waa huba inaad weligaa aadan maqlin. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walaa rajultan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad u gaaban laakiin aad u qiimo badan. waxaan ku jirnaa 10 u dambeeyay bisha Ramadaan, soo maahan? waxaa ku jirta 10 maalmood leylatil qadra ku jirto. sidaa darteed qisadeena maanta waxaa waaye inaad ka faa'iidaysatid 10 habeen ee u dambeeya ee bisha Ramadaan, laana waxaa ku jirta leylatil qadr oo ka khayr badan 1000 bilood, ka khayr badan 83 bilood. haddaba leylatil qadr oo saas u qiimo badan waxaad ku helaysaa arrimahan soo socda. 1. habeen walbo qiyaam leil u istaag ama taraawiix u istaag. Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qofkii istaago leylatil qadr dambigiisa dhan waa la dhaafa. 2. habeen walbo wax sadaqayso. Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam ku day nabi wuxuu ahaa diiqsi, gaar ahaan bisha Ramadaan diiqsinimadiisa wuxuu ahaa xad dhaaf. 3. habeen walbo qur'aan aqriso. Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri khayrukum man tacallama alqur'aana wa 'allamahu, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka aqristo, barto, kadibna dadka sii baro. 4. habeen walba adkaarta aqri, subxaanallahi wabixamdihi subxaanallahi alcadiim, ama subxaanallah subxaanallah, ama laa ilaaha illa allah waxdahu laa shariika lah, carabkaaga habeen walba dikriga ilaaha ka quyanaada. 5. habeen walba duceyso. habeenka leylat alqadr waa habeenka qadarka la qoro, waa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. ilaah weydiiso, waxaa weydiisataa ilaah inuu ku hanuuniyo, kuu dambi dhaafo, jannana ku siiyo. waxaa ku darsanaysa ku darsa laakiin saddexdaas mar kasta weydii. ugu dambeyntii walaal, soo kuma dhihin qisadan oo kale weligaa maadan maqlin. khayr allah idin siiyo, ka faa'iidaysta, walaalihiina kalena u sii gudbiya. jazaakum allah khayr, baarak allah fiikum. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.